waan doonayaa maanta inaan soo bandhigo saddex madaxweyne oo na soo martay, oo ah madaxweyne xasan sheekh, shariif sheekh axmed iyo farmaajo. Waxa wanaaga oo ay ku kala bedelan yihiin oynu ognahay, laakiin waxa xumaan ah ee ay ku kala bedelan yihiin bal inaan isla qaadano annagoo ilaahay ka baqanay, si aan ula xisaabtano oo cid waliba iyo wixii ay ku fashilantay aan banaanka usoo dhigno, wixii wanaagana aan iyada qudheeda usoo bandhigno, waayo waxaan ka rabnay. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan kula hadlo niman aanu aqaano cajalada farmaajo ee sida qaabta daran u duuban inaan halkan kala hadlo, ama qaadlayaashii kabadhada ee uu wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabay ee aan xishoonin, ee bilaadhaqanka ah, ee beenaalayaasha ah, ee munaafiqiinta ah dalkana waxaan leeyahay oo aan kula hadlaya ee dadka soomaaliyeed, ninkii dilayey unba u doodaye nabadba yuu doonay. Waxaan ku dhaaranayaa hortiina ninka la yidhaahdo Xardubeys iyo eyga dabada galoolan ee mahdi guuleed la yidhaahdo maalinta shaqada laga qaado inay iska xaadirinayaan Hargeysa, iyo halka looga duceeyo Soomaaliya in aysan dowlad Muqdisho in qarax ka dhaco. Kitaab barada kugu maraya, haddaan idiin maraya wallaahiya, ilaahayow yaa ogaada yaa guuleed maanta yidhaahda warbar shaqada guuleed daba galool, yaa maanta ku yidhaahda shan bilood shaqayn maysid keliya, yaa ku yidhahda shan bilood keliya. War ninkii war waxaan qaaqlayay waa dadka inay isku diraan niman u yimid, waa godan oo kale, waa tii godanihii cadaabta Ilaahay geeyey noociisii, waana kuwii dalkan dumin lahaa, waa kuwii dadkan isku diri lahaa. Haddii nidaam heshiis lagu yahay ummadda aysan wada qaadan in laysdilayo, mashaki baa ku jira. In laysdilayo laysku qabsanaya wax, mashaki baa ku jira. Cidda aan ka talinin, cidda ka talisa in wax kala jiito oo wax laysku qabqabsado oo dabeeto lagu hilibkaa lagu diriro, waa dad ka shaqaynaya in ay baaba'do rajadii ummadda Soomaaliyeed. Waa dad hanyar oo qabiilaysan. Haddaw maanta ileeyahay guuleed dabagod ee reer Koonfuro, wada wada maqlayseen reer Koonfuro, wuxuu ahbiyayaa reer Koonfuro, waa reer Koonfuro midnimada nagala shaqeeya, ilahay baa ku dhaarshay bal ka warrama. Waa reer wax weeye, waa Somaliland S N M Ibnu Isaaq Ibnu Kala Go oo dadka ku ahbinaya kaalayo midnimada nagala shaqeeya. Mariya ma runba, ma wax dhiga maqlaanba, ma wax qof weyn loo hor yimaadaa. Annagoo reer Koonfura buu wuxuu nooga sheekeynayaa, wuxuu leeyahay midnimadii iyo doorashadii bay diidan yihiin. Dhiga u daloola baa jira haddana oo maqlaya. Waa dadka aan u aqano Ficituuga Faradtoono Miiran iyo muxuu ahaa kii kale xamaalistaha ii sheegay, iyo kii cagaha rafanaya Baasho kale, iyo dad noocaas oo Ficituug u bixiyey, noocaas way maqlayaan. Dujuumiya Sablaalana way maqlayaan. Yaan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa dadka noocaas ah. Beesha Mareexan inteeda aan qumanayn. Mareexan waa dad sharaf leh oo qiimo badan oo dadnimo leh, intooda saboolka ah baan u aqaanaa Dujuumiya Sablaale. Waa inta firi, waa Mareexan waa dad goba, laakiin reer aan gun lahayn ma jiro, guntoodaan u aqaanaa. Ficituugna waxaan u aqaanaa hartiga waqooyi, intooda gunnimada aqoonsan ee ilaahow reer hebel waxsi waxaan siiyaane, gebigooduba intaa la-eg eg reer Buuhoodle iyo nimanka la yidhahdo reer Lascaanood, waa kala fikir. Dadka Baashela fikirka ah ee aan dhulmaanta, waa daraawiish, waa dad gob ah, waa dad dhaqan leh, laakiin waxaan u jeedaa intooda hanka yareen cadaaladaba aqoonin ee ilaahow reer hebel waxsi waxaana siiyaane, maankoodu uu ku cabray intaa leegan u aqaana. Dhinaca siyaasadda marka shacabka markaan kasoo noqdo, dhinaca siyaasadda usoo noqdo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta saddex baa taageersan, saddex fakriya diinow rabci, dad qof caqli ku taageera anaa ugu dambeeyey, aniga qof caqli ku taageera anaa ugu dambeeyey. Saddex qeybood baa maanta, saddex fakriya
oo cayr ah baa taageersan. Maxay yihiin dad dhuunta ka fakhriya oo dhadhama raac oo guladii ka mid yihiin gula dabag god iyo qaar soomaalinimada iyo dowladnimada iyo sharafta waxa ay tahay cayrka ah oo abaar ah oo qabyaaladaysan soomaalidan garan kuwa saddexaade ka abaartaahina waa kuwa aanu bixiyey inaan ku dhawaaqo imika aan dib u dhigto taas aan dib u dhigto madaaficideeda dambe ha noqoto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa saddex cayrihii wallahi inaanay beedin sheegin saddex cayra baa farmaajo maanta taageersan. Intii caqliga taageeraysay dib bay uga noqdeen sababta oo ah runbaandeelasug war maanta waxaynu kala anahay keliya war adeero dalkan qalqal ha gelin ee doorashadan nasoo dhex dhig oo ummadda dhex dhig oo cabsidan aad kayr ka qabto waa intaasoo ilaahay kaaga hiliyahay war adeero ummadda soo dhex dhig yuu ka baqayaa macid kale ku baqayaa oon kayr ahayn labadooda istaba yaqaana labadooda soo wada shaqeeyey nin walba inta tan ee uu qaadi karo ee shacabka soomaaliyeed uu ku leeyahay madaxweynaheennu waa ogyahay war ilaahay baa kuu hiilin karaa haddaad daacad dalka iyo dadka u noqotana waxa weeye haddaad xataa markan helin baraad helaysaaye war dadka soo dhexdhig taas asiga waxaan odhan lahaa intaa waxaan rabaa labada nin ee qaylinaysa ee xaar dubays ama dubays dubeye maqaano bilanin meeshuu ka tago maalintuu tagaa malaha la gartaa wax lala wuxuu galay wuxuu guday ninkii la dhihi jiray maareeye maalintuu tegey baynu garnay wasaaradda ciddii joogtay ayaa la suuq daa un guray ood moodda inan mashxaradaysa iyo guuleed daba gudmud oon oran lahaa waxaan ay ka hadlayaan ee ay leeyihiin soomaalidii koonfuran waxaan kala nahay kaalayo aan dowlad dhisno iyo midnimo war waxaasi aadamahana looma sheego aakhira kuwa jirana maaragta dila korada socda ciddad la hadlaysaan u garan maye waa lafihi aada ciidda ka qodayseen daayarada oo kale waa noocii waxaad nagula hadlaysaan afkii faysal cadeeg waraaba fataalkii baad nagula hadlaysaan iyo xishood la-aan iyo waxaan run usoo dhowaan faysal cadeeg waraaba waa maqan yahay ayaa yidhi fataal waa maqan yahay ayaa yidhi walahaan un maqlayna xamir u dhex jooga waxaan rabaa wuxuu yidhi guuleed dabagod iyo xardubaysba waxay kusoo celceliyeen inay ku hadleen oo yidhahdeen cabdi waxay yidhahdeen berigii shariifna dowladda adila ku nimanka la yidhahdo reer nimanka la isaaq xubnahooda waxaa keenay xukuumaddii jirtay xubnahan waxay ahayn xubna layskaga darsado oo ninka meeshaa joogaah uu meesha ku darsado ahaa haddana waxa lala rabo waa intii wey anaa samaysanaya anaa yeelanaya dabeeto anaa dhisanaya wey berigii xasan sheekhna sidan oo kale loo soo dhisay su-aal baa marka hortaalla eg waxaa rabaa horta waxaan meesha soo dhigan horta waxaa rabaa inay wax cilmiya noqdaan waxaan ka hadlaynaa in inta geeli laga yimaado hawd wixii la doro lagu hadlo iyo nacasnimo kaalinna noqon mayso xikmadna noqon mayso dadka caqliga u saaxiibkaa laguma qancin karo kuwa la raba in la qanciyaahina maaha bahaaimka kuwan ficiituuga iyo haddii lay kure sablaalaha iyo inaad qancisaan looma baahnay waxaa loo baahan yahay ahlulcaqliga inaad wax u sheegtaan intaa wey waxaan doonayaa marka inta aydaan gar ka dhigina waxaan aad ka hadlaysaan ee aad leedihiin shalayto ra-iisul wasaaraa soo dhisay xubnaha waqooyi iyo shariif isagaa soo dhistay iyo hadili gure xasan sheekh isagaa soo dhisay horta marka ugu horeysa waxaad sharci ka dhigtaan oo aada marka hore xaqirtaan waa inaad ay diidaan ay tahay jiritaanka golaha baarlamaanka qeyb ka mid ah oo ah golaha sare horta dinaygaraya taas hortaas diida kow waa inaad horta sa aad sharci u noqoto waxaad sheegaysaan
kuwa inaad meesha ka saartaan golaha sare horta aqalka odayaasha ma jiro, ma aqoonsanin xubinta hogaaminsahina ma jirta dhaha horta. taas markaad tiraahdaan ayaa waxaa idiin suurtagelaya waxaan aada sharciyeysanaysaad farmaajo oo idiin soo diray horta inaad sharciyeysaan. shalay ma jirin markii sharif ma jirin golaha sare, aqalka odayaashu ma jirin, aqalka sanadku ma jirin, markii xasan sheekhna ma jirin, cabdi xaashi ma jirin oo ma ahayn xubin sare oo meesha joogta oo ilahay ku roon yahay awoodda labaad ah ma ahayn ee dowladda. maanta waxaa jooga cabdi xaashi hay-ad kusoo darsantay dalka oo zaa-idana waxa ah aqalka sare. taasi markaad meesha ka saartaan ama ay ka baxdo ayuu hadalkiinu waaqici yahay oo sidii shalay uu wuxuusoo sharif usoo dhisay ama xasan usoo dhisay markaasad wax ku mataali kartaan. laakiin maanta cabdi xaashiyaa jooga. waxaa jirta hay-ad aan jirin awal oo meesha kusoo biirtay oo la yidhaahdo aqalki sanadka, xaguu marka kasoo gelayaa guule dabagud? xaguu kasoo geli karaa? awoodda waa laga leeyahay. waxaa laydiin soo diray isoo duuduuba isaaq si aan u dhex gashado rootiga oo santa wujiga dhigtan u goosto oon kursiga ugu fadhiyo, suurtana geli maysa. maanta waa tan uu farmaajo doonayo. haddaad inaad soomaaliya dab ka shidaan doonaysaan, haddaad doonaysaan oo aad ku ducaysataan sida Faysal Cali Waraabe in dab aad ka shidaan magaalada Muqdisho oo aad inta laydiin soo diray, ma ilaahay baynu ka magan gelaynaa inteena garashadan u idin ognahay oo subaxna idin ognahay. waxaan rabaa marka madaxweyne farmaajo inaad raado or madaxweyne farmaajo waa rabaada sideedaba waa rabaa. anaan raba waa nacasnimo. waxra kula leeyahay anigaa raba horta waa nacasnimo la kor dhibay, nacasnimo la hoos dhibay, nacasnimo la goday, eniyahow saddexda haysku qaadanino tiyo la kor dhibay iyo tiyo la hoos dhibay iyo tiyo godan qodha iyo xerada ha ku nadnaadina wax caqliga aadamaha ka iibsama keen munaafaqadan yare ciyaalaynta ah ee haddee la idinkeeda leeyahay kenya iyo etoobiya kenya iyo etoobiya midna ilma inaabtigay maaha, midna ilma adeeraday maaha. kenya iyo etoobiya waa laba dowladood oo cadow ah, waana jaar baynu nahay. haddii tiisa faragelinta siyaasadda iga daysana waan ogolahay anigu daahir ahaan in xiriirka loo gooyo kenya, waan ogolahay. laakiin iyadoo shaacira ah ma ogoliye, waxaan ogolahay iyadoo ciidankeeda laga saaro. kenya candhuufteeda iyo dhareerkeedu wax ii dhibi mayne, ciidankeeda wax ii dhimayey oo burburin dadkana iga leynayay gada jooga, islamarkaana axmamadooba u hilinayay oon intaa aan kasoo horjeednay, islamarkaana dalka weli ku jira show looma baahna, show af uma baahnine, ciidamadu dalka ha nooga baxaano, yaan showna loo dhigin, dadka yaan riwaayado loo dhigin. inta eg qancinta inta idinkaga baahane ma ahan caliyada, ma aha xayawaanka, ma aha kuwa qof idinku taageera haddii ilahay ku reeyay liidanaanta, ee waa intaa garan kartaa waxa fiicanay samayseen waxa xunna ka hor imanaysa ee idin lee. war waxaan waa qaldin yihin madaxweyne farmaajo, idina kulama shaqayso waa keliga ba ayaa waxaa doonta yiraahda waxaana usoo diray wax iska bedel. waxba ha noo soo dirin eyida dabada godan iyo waxaan ay wax wax leh waxba ha soo dirin. waynu ognahay inuusan baarlamaan jirin oo wallaahi ah, waynu ognahay inaan cid kaleeto kula talaysa ahay jirin, war go-aamada adaa iska lehe. waxaan intaad naga dayso adeerow gacaliye hadiray ku roon yahay dalkana ha burburini. dalka waxaa duminaya qof kasta, waxaa dagaal curinaya qof kasta oo tiraahda anaa yeelaya maanta shalay wixii laysku dilay waynu ognahay. anaa iri anaa yeelaya cidna maqli maayay ahayd, maantana way duminaysaa qofka ka digaahuna dambiile maa. hadda maanta waxaan arkaynaa qoladii kale guddiyay samaysata jeneraalna way magacowdeen haga hadhowtu wixii hol yimaada dabka iyo dalka yaa dab geliyay marka ilahay baa idinku dhaarshay. haddii maanta laysku dhufto dalkan yaa dab geliyay,
war doorashada nooga dhig doorasho macquul ah oo la qaadan karno. Tii hore to sharcigeena waa la burburiyey. Aniga daan socda markaana, daan socda markaana, waxbaan ogolaa, waxbaan na diiday, waxbaan shalay ku taageeray, waxbaan na ku diiday. Qof maahayn waxaan shalay taageeray ee waxay ahayd wax qabad aan u jeedana dhaha ku hayo. Ninkii diidayna nacladaha ku dhacdo taas. Ninkii diiday wixii la qabtay nacladaha ku dhacdo waaba ku dhacday. Ninka maanta arkadana la yaabi maayo kaasi nacladii waxba ma istaahilo. Waxaan leeyahay allihii ku abuurtay eed ma leh ee indhihii ku arka ayaan daran intaas waa istaahilaa isagoo xaqba uma lahaba aadama caadiyaba maaba. Waxaan maanta jira qofka u jeedila war dalka yaan la gelinin muxuu ahaa ma haddan dib ugu noqonaa haddana isqabqabsi siyaasadeed oo xabadi ka dhacdo oo dadku kula qaxaan oo abaari timaado oo hogla mise qof damiir leh baa qaadan kara maanta oo ku fikiri kara madaxweyne farmaajo aqalgaaga hoosoo noqdo intaa marka lagu gudbo. Waxaan maqlayay walaalkay Roble oo isbeen fariimay keligii isbeen fariimay oo leh halaygu ciir albaabada idin furan mucaaradka waa la kulmayaa cid kasta oo maaragta hadilay ku danaynaysa doorashooyinka iyo cabashada ay qabtana anaa qaabilaye ii imaada war naftaadana been howsheegan dadkana been howsheegin ilaahaaga ka baq haysa ha farin been ha sheegin maxaad go-aan hod qaadan kartaa maad ilaahaaga ka cabsatay balorta waxaad yeeli lahaydba iyo wixii fiican iyo wixii xunood kale qaadi lahaydba rabbiyan kugu dheersheeyey Roblow ma adigaa go-aan ka qaadan kara ma adigaa qancin kara maanta oo go-aan u qaadi kara maxay cabdullaahi farmaajo maxaad beenta u sheegaysaa warnigo haysafr beenna haysu sheegi waxaad yeeshaa sida eyda dabada godane uu soo dirsaday oo kalaato si aynan kugu arago wax iyo wix uusan hadalkaagu u noqon sida maaragtay ay daba godan oo kale ama xaar dubays ciyaala suuqan anugu waxaan oran lahaa is astur iska aamus haddii aad shaqadan iska dad wax kale adeen samayn karana iska casir shaqadan waa shaqa ceebeed ra-iisul wasaare wax qabada maadaama aadan noqon karin firi hadda maanta ilaahay idinku dhaarshay dalkan maxaa ka socda shaqa yaa ii sheegi kara maalintii maas waxaan rabaa firi madaxweynuhu saddex waxyaabood uu gebigiisu ba qabtaa sharci ilaaliya inuu dalka sharciga uu ilaaliyo madax ugu sarreeya ahaa taliyaha ciidanka qalabka sida laba iyo in uu ummadda soomaaliyeed u matalo siyaasadda madaxa ugu sarreeya oo uu nooga qeyb galo hay-adaha aan ku jiro ee sida ururka ururka jaamacadda carabta oo kale ururka islaamka oo kale jumciyadda qurmaha ka dhexaysa oo kale iyo madaxweynayaasha caalamka oo kaleeto in uu siyaasad ahaan u ahaado matalaada qofka noo matala ama shirarka mathalan united nations oo kale nooga qeyb gala shirarka ay madaxweynayaasha ay maaratay tegayaan oo kaleeto shaqsiga noo matalaya saddexdaasuu leeyahay mashiin dhaqaajiya shaqada oo keena wacalaykum assalaam waraxmatullahi kulligi waa lagu salaamaya waxaan rabaa mashiin waxaan rabaa waxaa loo baahan yahay curiye fuliya ayaa loo baahan yahay. Madaxweynuhu shuqul kuma lahan curin iyo fulin. Ra-iisul wasaare ayaa shuqul kuleh sida ay sharci dejinta shuqulka ugu leeyihiin iyo meel marinta baarlamaanka oo kaleeto. Madaxweynaha dhaqaajiya ra-iisul wasaaraha dhaqaajiya shaqada isagaa alifa isagaa soo cabira isagaana dhaqaajiya maxaa loo baahan yahay marka maanta mataqaanaa. Waxaan u baahannahay ka soo qaad wixii la hadaan maanta shaqada o dhan haddaan ka dhigana ka wararan booqasho. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo booqday ciidamada ciidamada nin baa dhisay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo booqday airborka war airborka nin baa soo dhisay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo booqday dekedda waa la dhisay abu. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu xarigu wuxuu ka jaray muxuu hayay isheeg wasaaradda beeraha ragaa dhisay. Waxaa la rabaa booqasho shaqo ma naqan karto dadkana laguma mashquulin karee dhisa meelo lasoo booqdo
meelo la soo booqdo inaad dhistiina laydinkaga fadhiyahay laydinkagama fadhiyo inaad meelo booqataan inta sarcaad kan socdaa dalkani dalkani waa gemigiisuba shaqaa isdul saaran un wax laga qabtana rabta soo maadan garan shaygaan u baahnay muxuu aan u baahnay marka annagu waxaan u baahnay war qof noo dhaqaajiya mushiin dhaqaaqaya show lama rabo kenyaan erinay ciidankeedina waa joogaan shaqan qabanaynaa shaqadeenana waa booqasho caruur gaajoon baan iskugu keenaynaa tiyaatarka markaasaan waxaan xigmad ahayn kula marata la hortegayna yaa ii sheegi karaa hal shaqo oo firi maxaa shaqa ho yaala mataqaana shabaab dalka ka buuxda ma ciidanka la dhaqaajiyo oo loo dhaqaajinaya sabab ciidan nagu filan miyaa naan haysan mashaabay ka xoog badan yihiin mashaabaa ciidankeenna ka xoog badan labada gobol ee ku dhigan magaalada muqdisho ee shabeellada hoose ee shabeellada dhexe keliya miyay ciidanku aadi waayeen soomaaha wax loo baahanya soomaaha shaqa noo qabiya maxaabiistan ooyeysa maa lasoo kaxeeyo ee liibiya daadsan ma lasoo kaxeeyo waa maqlayseen raggeenii baa la fuulay bay lahaayeen qaar waa maqlayseen habeen hore war raggeenii baa loo tagay ee xukuumadda naga soo gaarto maxaa loogu tegay la-egaya dhallinyaradaas oo loo badbaadin la-eya warbaahida aan qabno maaha mid iyo laba iyo saddex way iswadoo kor saaran tahay booqasho maaha shaqada dalkaan u baahan yahay dhasarcaad iyo show off looma baahno waxqabad sidii hawada loo soo xireeya loo baahan yahay sidii maaliyadda loo dejiya loo baahan yahay sidii ciidamada loo dhisay ba shaqooyin noocaasaha banaana in la qabto haddaadan la qaban karin oo aan aqoonteed lahaynna dadkani show off kama dhigan karaan shaqo ee waan horteeda dadkii qaban lahaa looga wareega oo loo dhiibo annagu shacab baynu nahay dalkoodu qani yahay maskax iyo maan wax dhaqaajin kara oo aqoonteed leh baynu u baahna intaas iga dheh waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan saddex madaxweyne iskala dhigno dabeetana aanu garqaadno xasan sheekh iyo shariif iyo farmaajo markaati waxaan kacayaa in kayra in ninka la yihaahdo farmaajo waa ninka ugu waxqabadsana shaqsigii ugu hufnaa markay ilaahay laga cabsado xasan iyo shariif iyo farmaajo saddexdaas markii lays garab dhigo waxay ay dalkan u qabteen markii madaxweyne la yihaahdo ra-iisul wasaareyaashoodaan mashiin lahayn haddii la leeyahay waa gooni oon wax dhaqaajin karin oo qalad ay xusheen haddii la dhiitago waxaan rabaa marka taasi waa qodob maxay ku kala xun yihiin marka waxaan rabaa horta dictatorku wuxuu dhisay buu dibu dumiyaa waa wax la yaqaano liibiya fiiri suuriya fiiri soomaaliya fiiri waxaad fiirisaad ilay ku rara zair fiiri waddamadii cirkaa galay ee dictatoradu haysteen nin waliba wuxuu dhisay buu dibu waa dhaqanka dictator lagu yaqaano saddexdooda farmaajo horta ugu degtay tirsan ilaahay dan ka cabsan aba anaa rabo waalan weyba hadda waxqabad markii la yihahdo isaga wuxuu qabad fiicnaa waana waxaan ku taageernay sababtii aan ku taageernay baa ahayd inuusan wax naga xadin saddexdooda maxay u kala duwan yihin marka mataqaani ko ninka la yihaahdo shariif waxaan ku tuumaynaa baddeemi aba ayaan laydin cagawareejinin maxaa ladhahaa isheeg inaam shakuura wuxuu yihahdaa iyo qaar tacbaan dad iska maaragtay calaaluga baa waxay yihahdaan xeraaliyaha guuda qaranka maaragtay yiri waa intaala loo dhisaa iyo laakiin waxaa la rabaa laba nino isla socota siday ku kala bixi lahayeen waa daahir maxamuud geelihii dumarka iibsaday
ee safiirka ahaa iyo ina cabdishakuur asigu wuxuu leeyahay sharci daani maxamed gale wuxuu leeyahay sharcigii badda lagu badbaadiyey ee baarlamaanka la geeyey anigaa soo sameeyey oo ku faana ninkii curiyey baan ahay. Ina cabdishakuurna wuxuu leeyahay wax taalooyin noogula dhisay bay ahayd, labadooduna way isla socdaan, labadooda say ku kala bixi lahaayeen ayagaa la iska rabaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego fal dembiyeed ummadda Soomaaliyeed laga galay oo baddoodii lagu xoolo raadsaday bay ahayd oon weliba lacag fiican laga qaadan, waana dembi aysan dadka Soomaaliyeed weligiis ilaabi doonin. Shariif Sheekh Axmed Cali madaxweyne u ahaa. Kow, Xasan Sheekh Maxamed mahambeeya la yidhaha isaga mahambeeye xeer xaarti wax allaale iyo wuxuu ka xishoodo iyo wuxuu ka tagto wallaahi bay ka tahay. Guriga dhac, dhulka bannaan dhac, iskoolka dhac, cisbitaalka dhac, dhulka bannaan dhac, batroolaha dhac, shareemada labood abaar aan harin oo ilaah oo injir wax mahambeeye tuuga tuug ah oo aan caqli iyo fikir oo intan ka tag ba aan garan, intan ka tag shaqsi aan garanin oo ah farmaajaa soo harag muxuu lasoo gadaala baxay. Anagu waxaan qabaa labadaba waa kuxun yahay marka dhinac laga fiiriyo masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo madax banaanidii dadka iyo dalka ayuu har cad shaati la yidhaha boqol iyo kow ka tusha, boqol iyo kow shaati la yidhaha muxuu yahay ayaan darada ina haysataa. Sharcigii aad ogeydeen ee dastuuriga noqday ee baarlamaanku soo meel mariyey ee madaxweynuhu saxiixay ee faafinta rasmiga la geliyey ee layidhi doorashaa lagu gelaya macnihiisa walaalayaal wixii yihiin mataqaanin waxa weeye macnaheedu dadku inay wax doortaan. Marka ay dadku wax doortaan waxaa meesha ka baxaya xildhibaankii la iibsanayay imaaraadku iibsanayay, imaaraadku iibsanayay ninkii lacag haystaa iibsanayay ee aan horumar kaga ogolayn. Waxaa meesha ka baxay marka markii imaaraadku uu iibsado ama ay shisheeye iibsadaan xildhibaanadooda madaxweyne iibsan, gebigaba waxaa soo baxaya meesha dal iibsan oo maamulkiisu iibsan yahay. Dalka haddii maamulkiisa heykalkiisa maamul uu iibsan yahayna waxaa soo baxaya dalkii dal iibsan baa soo baxaya iyo dad iibsan. Taasuu boqol iyo kow nambar boqol iyo kow liraaka saddex boqol qolaa iskugu taga iskugu taga haye saddex boqol iyo kow waa maalinta kale hareenayaa suu may maalinta kale may nanaan maalintaas waxaan ku fekeray waryaarahen oo bal u kaadiya oo boqol saddex boqol iyo kow malaha imaaraadku dee waa walaac badan baa imanayo hal mara ma wada iibsan kara e bal u kaadiya war waanigii hadlay waan idin war Soomaaliye ilaahay baan idin ku dhaarshay saddex boqol iyo kow hadda lama wada iibsan kare ilma adeerayaalow madaxweynaha aan garab istaagno oo aan anaga ka daba qaylin doono ka daba qaadanaya anaa buraashada ka daba biyeysanaya oo oranaya war markii ay soo baxo nin la doorto oo madaxweyne dambe soo baxo afartana soo socotaa anaa buraashada u biyeysanaysa oran doona war doorashadii aaway war doorashadii war doorashadii ee ilma adeerayaalow waa tan jiqda isku ahe aan ogolaano macalinka waa soo kala wareegiyaba xamar uu yimi haddana qolkaas gala ereku yiri haddana qolkaas gala waa qolkii lagu shirqoolay isaga ee loogu sheekeeyey sheeke bareleyda ee maarata haddii lay ku rurayo la yidhahdaa ma ku dooranaynaahe haddii lay ku rurayo amaad sharawda ugu dheer ka tuurtid doorashada shacabka iyo xoriyadda iyo madax banaanida dalka soomaali leedahay adeys kale haddii alla idinkeeda gadara ciidankaa kuu jooga adeys kale haye annaguna codkaadaan ku siinaynaa midkaan aad u qabta waardiyaha oo inuu ganjale eelay guri waardiyanaya aad moodo baalka muxuu ahaa kii muxuu ahaa oraxan maxaa la yidhaha kan muxuu ahaa lafta gareen humbuq humbuq oo sii socdaahuna wuxuu taagan yahay orsi xoogaaga idhib kuwanaday ku dooranayaan. Bartaasuu ku iibsaday ummaddii Soomaaliyeed madax banaanideedii sharciga madax banaanida saddexdoodiiyaa darar marka dadkay u taallaa ninkii masiirka ummadda iibsaday oo ay dhammaysteen oo bannaanka taal maantana dalka qalqal ku haya ee laga yaabo inay xabadi isdhaafto marna haddii muxuu yidhi ninkii
يوسف يوسف هديرت يو اس سي المكوكرين ما يسي اركككت ماركي اي يوسف يوسف سويرتو انا و ام لاين مايو ما وها في توغا هدا تاغيرسن او قبو انو هدي لي يقول عاركي عاركي مد ليرهو هرفدي با وعيري هل لغا سو ديبتو قفكي عدكيسا ديبنايا هكا سو ديبتو ماشان هرفدي ها ها سو مارتي هدان كو شيغيا ان هرفديو هلكن دورشدو سو ديغا او عدا اتاغيريسان عبسي عبسدي او يا وعلى ربك انيغا يا اديغو سومالدو وان مكان وادد قبيال ليسن انيغا يا اديغونا لبا قبيلان ككلا دارن دول بهانته يا مريحان عدا ان اهين كو دغيسه تاهي وايو انتودا شرفت له دول بهانته انتودا شرفت له يا انتودا اك دول بهانته انت انتودا شرفت له والله ان قفكو قديني iyo inta mariixan wax garanaysa laakiin waxa raba daaqad walba cidda indhaha ku haysa ama idaacad walba ama facebook walba ama haddii ay ku rooyahay wax la yiraado shabakad kasta cidda ku xirana way war waa qabiilkooda adeer ha qaldamin dadku ma wakaasi eeg buu leeyahay marka wakaasi eeg dadkii waa wada waa ka dhab asiga waa ka dhab wuxuu u maleeyaa dadkii soomaaliyeed oo dhan oo wadareysa war adeer hor fadhiyo inta kugu xiranay weligay inta ku dhageystay oo hadalkaaga la dhacay wallaahi billaahi talaahi baanan anoon eeg because anigu dadka maxaan sameeyaa qof weynaa waxa ka qaldan firiya waxa ka qaldan انت سو قرادادو اسدخقادو ان ميلاي سو ددنا نو هاغاغنا مليت هذا كاغا استردريا مركاسات واحد اسغي ادربت ايدا ليدا بقول وحيابو استردريا كوركو حرر كانو يو كدنباجين مركا ادر انت كوغو خيلاني وا انتاس ما اهن امدي سومااليد او دنه هورت سدا اولا سخورت نفت هذا هافرين بينه وشي إما سان مغرب سيحدو أما ساسي إتشاقينو موجودي أي لبهدو مركا واقو دلاعيانو غو مرو توسان وحبقا بينو ديه قاكسد وارنتا كور ديه قايسدتا أما ماشا كعود قريس مارتا عود كو ديكت نيبتايو وانتا يرى اسكو باشا تينا بيل هانتا أغنسرين سومالي نمادو وحبقا وينكو أهين تا مركا انتا هو قدبو حدا يوسف يوسف يرتو حدا يحامر كاقراحدو دولة لانتا واو وضا قبرنا حانونا وانو وضا دعيا dibkana markaasan qaybsan qofka aad rabtaa inuu si joogi maayo oo waxa aad rabtaa horta jiri mayaan hal wax marka inaan dalka kaliya u fakarno waxa fiican sida lagu taageeri jiraa ila taageertaan waxa xunsan u hortaaganayaan u diidan inaad ila diidan allah idinku duwarto intaasan la leeyahay dadku sidoodaba horta ilaahay baa dadka wada abuuray waxna markaati kan hay qof masii inuu abuuran yahay aniga haddaad igu nacdo oo aad igu nacbaysato runtayda faraha badan horta haddaad istusi weydo absolutely qofka caytamaahi waa blog samir wasaadu sheegisid qofkii ay tamahay waa blog dad waaweyn inay sor fadhiyaanahay wixii fikir ah soo gudibso soo dhig kacha marta dirku si ay u noqoto waayo wax loo baahan yahay wax soo kordhin laakiin loo baahan qaar wax iska soo qoray caa balad waa caa meel gee si double a a a a si maxay macnaheedu sabanaysa hays qursanin qof baa tahay fikir keen sax iyo khaladna waa inaad maarata dili kuro waa inaad ku kala saaraadaan kaliya waxaan rabaa firi anigu kenya inaad arkay maayna abtidayna waa filin layma dhigi karo waa ka weyna wacalaykum asalaam waraxmatullah kenya ciidankeeda dhib nagu hayaya ha nagala saaro
ciidankeeda ayaa dhib nagu hayaye ha nagala saaro dowladda ha naga saarto maxay noogu haysaa kenyan xiriirka u geynhaye or anigoo dhareerkeeda iyo ilmadeeda iyo dheecaanka ka socda kenya imaba soo gaarin candhuuftooda iyagaa meelahaas dariiqyadooda ku tufayeen laakiin waxa wax ii geystay waa ciidankeeda ciidankeeduna kismaayo iyo jubbaleenay joogaane halaiga qaada you get it taasaan rabnaa show off iyo ay dabagodano theatar soo istaagoo maaratay guure dabagod iyo aydan dabada galoolan war waxaasi waxba aniga qiimaanay ima sameeyaan imana qaldi karaan macquulna maahan ee wax dadka ka iibsami kara ii keena show off ya kenyan erinay qoladaana reer kenya ah qoladaana reer jarmal ah qoladaana faransiis ah war faransiisna miihin kenyatina miihin mana raacsan etoobiyan waxaan rabaan kale halkan ka cambaarinayaa kuwa tigreegii aada moodo inay tigreegii u ooyayeen oo iyaguna ad ilay guuron yahay isleh farmaajo iska dhiciya oo leh ad ilay guuron yahay tigreegii baa fiicnaa aabahaabuu u fiicnaa tigreena dad fiican maahayn gobna maahayn cadow soomaaliyeed bayna ahaayeen eheladeenna maaha qof raaca ahayna qof nool maahan ama u ooyahay haddaad farmaajo iska dhicinaysana waxa aad iskaga dhicinaysaa wax cad oo waaqiciya oo gobonimo ah oo sharaf leh ha ahaadeen oo ka duwan waxa maanta uu dhawaqa hadilay ku rooyahay dhaqanka uu leeyaho ah anaa raba ee eeyahay iciya ilaahay baan idinku dhaarshay hadday maanta yuusuf yuusuf yeerto rabbi baan idinku dhaariyey ma guulee dabagod iyo haddaa liidankeeda leeyahay bahalkii xaar dubeeyey ayaa xamar ciidan inta ku noqdaan waxay garab istaagayaan hadii lagu leeyahay farmaajo maxaa badal la isugu sheegay laba iyaga waxaan leeyahay guulee dabagod iyo xaar dubeeyow warnimayow horta waxaad moodaan inaad haddaad farmaajo inaad oo idinka dhigtay inaad aftahan tihiin war aftahanimadu saama xaggan koonfurta waxaan aad ninaa wuxuu yidhi lagama qiimeeyo nin baa wuxuu yidhi waxay ku leeyihiin adigu maxaa tiri nin baa beri wuxuu yidhi haar ninkii elbaa wuxuu yidhi nin baa beri waxaas meeshan lagama qiimeeyo dadkan waa dad ka horow maray reer muqdisho waa dad ka horow maray mar hore hebel baa wuxuu yidhi waxa la yidhahda iyo maamaha aabaheed gablamay iyo nin dhintay wuxuu yidhi iyo hadalkoodu wacdiya adiga maxaa idhahoysa ay ku leeyihin iska dhaafkaas waa dhintae adi maxaa idhahoysaa dadka wax lagu qancin karo farmaaja idiin soo dhiibo haddii kalena hebel baa wuxuu yidhi meesha hala soo istaagna hebel baa wuxuu yidhi berigiya ma garanaysa talabaad guulee dabagodow waxaad adigu soo qaadatay waxaa la yidhi gar aad naqayso kugu naqsan baa gara ugu xun afkaagu ninka waxaa tahay afkiisu uu kari waayey cidii qabatay waxaa howla la qabtay ee dalka haddana waxaad ku hadashay oo aad tiri waxbayaan xoolana isiin xeerna ii geline xaasha iyo nin libinkaa xeesiyey xumihi waayaan horeyna waan kugu mahmah anaa kugu mahmah haddana adigiibaa issoo qaatay oo adigiibaa iskugu mahmah ninkii kari waayeybaa tahay markii adigu dee waxba kari maysido eedaba kuma qabatee oo waxaatay ay maaragtay villa soomaaliya gudaheeda ya kanidilube wareega oo xilligii ciil la yidhaahdo ragannimadooda war faysal cali waraaba noo yimi baa tahay talabaad habeen dhawood waxaan kaa maqlay adigoo la yemyemiye qadaad weyn baa layga karilaya oo malaha adigo jeedada aniga iyo dadka ale madka laakiin yemyemiye qadaad weyn ciyaal baa tahay waa qoladee waa ayo yemyem iyo qadaad weyn yemyem iyo qadaad weyn kelmadda waa kuwa la diriraya sayid maxamed cabdilla xasan kelmaddana waxaa laga hayaa sayid maxamed cabdilla xasan oo yidhi yemyem iyo qadaad weyn baa laygaga taaglay malaha waxaa ku caqliya inankii hooyadii xaabada doontay ninka yaraayeen u bixiyey muxuu hajaran ogo kaasaa ku caqliya dadka aan garashada lahayne waxaana kelmaduba meesha ka timid aan aqoon sayid maxamed cabdilla xasan ma waxaa la dagaalamaya reer koonfur yaa la dagaalamaya sayid maxamed cabdilla xasan
yay ahaayeen dadkii la oran jiray magacoodu Camel Crews ee awrtooda intan la saaray dabeetana sidnaha cabdilla xasan la dagaalamayey yay ahaayeen soo adiga awooyaasha ma ahayn sideed dadka rekonfurka ugu tiraya miyey qadaad weyn waa qodob adigoo ahaa ninkii lahaa dadkani waxaa yimi iyo qadaadooyin raggii loo bixiyaad ahayd mase sida Faysal Cali Waraabo oo kale Faysal Fatal hadalkiisii baad koonfurtana kula hadlaysaa iyo dhaqankii lagu yiqiinay sida naag dhali weyday oo dhowaan eebba wax siiyey oo dhabta wiil yar ku haysa waynu kuu dhukanayna waynu ku dhagabelay Ingiriis dhaladkiiyow xaggeen kaa dhunkadaa dhaqankiibaad inoola timi waxaase ku leenahay war meesha wuxun ka dhunko aanan sheegsheegi karin hoos u dhaadha ee meel aynan sheegi karin tee ka dhunko dhaqankeedii baad leedahay talabaad qaylada ka yare dumar iyo caruur baad jooga dhulka e waxa aad ku hadlayso ay daba godanow qaylada yare annagoo ad inuusan codkaaga ahayn codka aad nagula hadlaysaahay dalkana haddii adigaya awowgaa iyo fataalada hargeysa joogayba ay doonayaan inay dumiyaan oo ilaahay ka baryaan inay dunto maaha dadka reer hargeysa o dhan sheegi maayo dan laydan sheegayaa fataaladan sheegayaa kuwa kaniisadaha hortaagnaa maalin dhaweyd baan sheegayaa soomaada garan orogo haddaad wax qabanayso kuwa huwa halkan lagama yaqaano halkan soomaalinimo midnimo iyo dagaal wixii kasoo hore lagu wajaho bay yaqaanaan dadkani dadkan somalilan lama bixin jubbaland lama bixin muxuu ahaa lama bixin puntland lama bixin dadkan waa dadkii usoo haray midnimo iyo inaysan qabyaalad ku abtirsanay dadkii yiri haddaan anaguna magac kale la baxno ee aan la baxno hawiyalan midnimadii soomaaliyeed ummaddii soomaaliyeed yaa lagu hadlaynaya haddii xagga haddii lay ku roon yahay somalilan qabiil la yihahdo laga sameeyey oo meel dhexe laga sameeyey haddii lay ku roon yahay qabiil la yihaahdo puntland oo haddaynu sidaa wada noqono wada laalaan noqono midnimadii iyo dowladnimadii soomaaliyeed iyo wadajirkii soomaaliyeed yaa loo daynaya waa run inay nagu dhex jiraan anyaanyuf dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad ah laakiin kuwa fiicanee nagu dhex jira waa ka badan oo intaba awdaya waxaan ku faanana waa leenahay waxaan ugula cayana waa leenahay hadda reer muqdisho maha laakiin kuwa aan caydu karin ee caqli oo saaxiibka ah in qabiilka wax ku fogeyn baa inugu badanoo maxamed cabdullaahi farmaajo markii la yiri nin daaroodahi doorasho sooma geli karo oo ninaan hawiye ahayn ma iman karo ee xasan sheekh soo dhamaystay raggii dadkii kasoo horjeestaan ahayna nirimay wallaahana etoobiyaani qaybinayn iyo billaah daaroodu waa dadkaygii isaga waa dadkaygii haddii maanta aad aad hawiye iyo daarood isku diray isleedihiinna ilaahay baynu ka magan galnay waxaan saleeya oo wixii fataalka ku dhawaaqayo kale waxa amar ka socda Faysal Fatal wuxuu ku hadlay ee ahaa muxuu ahaa USCD baa naga jeeftaa waxaan leeyahay waraabaha gablanyay waabu gablamay hana haybsan waxba isumanihin soomaaliya waad raxtaa saad nagula tahay baanan aqoon hana haybsan waxbay sugannihiine munaafaqiyahow munaafaquu dhalay hana haybsan waxbay sumaihiine waxaa noo dhexeeyahay oo intan ku imanayn oo wallaahiya inkaartaadaas wado munaafaqada iyo xumaha iyo kala dilka iyo isku dirka iyo fataalnimadu dhaqan bay kuu tahay waase intan ku imanayna eh hana haybsan iimaanka laga qaadi intaasaan leeyahay dadka soomaalidna waxaan leeyahay midnimadiina ka wanaagsan kala qof taageeristiina aragti fog baa idinkaga fiican aragtida gaaban ee warwarka ah iyo shaqsi taageeris waxaan idinka sugayo iyo waxaan idinku waaninayo
baa waxay tahay haddaad is leedahay ilaahow hebel waxaa ku siiye, haddaan kula leeyahay walaahi adan cunin ee bilaahi taala hebel wax aadan lahayn ee aniga iyo adigu aan wada leenahay hadduu ku siiyo caqli baa loo baahan yahay. Cuni maysid oo carfan maysid, waa isku dilaynaa, dabeetna waa baabaaya. Caqligu ha shaqeeyo, dalkan waynu wada leenahay. Shalay sharcigiisii madax banaanida ayaa nin 101 wax liraa ka toshay, war dhulka noo dhigaalagala yahay, waa kaas la ordaya, waxay ka yimaadaahi waa hoog iyo halag. Maanta hadda firi ilaa ku dhaarshay, bal waxaad waxaad eegtaan ma daawateen shirkii uu gudoominayay ninka la yiraahdo ra-iisul wasaarihiina Roble? Ma daawateen? Meeqa qofaa joogta? Ilaahay baan idinku dhaarshay, rabbi baan idinku dhaarshay. Iyo kalkii hore talaayo talaay cusubsaan islahay ceeb unbaa ka raacday buu yiri ninka. Waan adeer, waxaanu doonaynay, waxaynu doonaynay inaynu dhaqaajinno, inaynu hawadaasra gaarno. Haddana haddii doorashadu ay noqoto madaxweyneheena haddii ilaahay garansay, waa karaa maanta beeshi caalamka nagu dhex jirta jaawana la soo dhex galay, yaana soo dhex geliyay. War dhig dhigi maayo, war dhig dhigi maayo ayaan darra. Waxa iigu filan maanta in farmaajo ay ka garhelayaan kuwii dalkan aan cabsida ugu qabay markii hore, wallaahi billaahi talaa il weyna oo carab weyna Axmed Madobe hadduu maanta farmaajo kaga helaya ka warramo, haddii la garamo waraadeer ugacari go-aanaan ahayn. Hee, ma igu tiri, ma ku heshiinay maamul goboleed kasta isaga ayaa doorashada ka maamulaya maamul goboleedkiisa? Haa, go-aanaan ahayn eega adiga laba sano imika ma isiisay oo maan daydahoon dalkan ku marti maamulkan ku maamulo? Haa, heshiiskii aan kusoo heshiinana ma ayaa anigu maamulayo? Haa, geda ma ka mid tahay Jubbaland? Haa, te aga koonaanina eegaseed igu diidi. Firi Axmedoobe inuu sax yahay, inuu khaldi yahay, oo sidiisa kaleeto iyo waxaan u qabna iyo xagga iska dhig. Horta muxuu ahaa, waxaan rabaa magsuntaha waxaa la rabaa, haddii qof qaldanaan jiray shalay ee maanta uu qofa shalay dembi galay, maantana waa laga galay. Ma dembigiisii shalay ayaad oranaysaa shalaytuu dembi galay oo ninkani maanta ma saxna? Miyaad oranaysaa? Ma garmale maanta maadaama uu shalay dembi galay? Adiga ka waran haddii daalimkaa garhela ka waran, xaguu geynayaad waxaa soo dhana farmaajo maxaa ku riday? 101 shaati toro hale wa yani wax lala yaabo ee anaga firi ciidankeena ha laga qaado gedo absolutely caqli mangal ah iyo wax aan qaadan karo iyo wax aan yeeli karno maaha. Haddana maqa jirta gacal kaa garay kaaga adkaatay. Haddana gartiibaa waxay ku madaxweynuhu wixii uu sameeyey iyo habdhaqankiisa 101-ga ahaa ee jinnijinniga ahay baa wuxuu sameynayaa baa nooga garhelaya in ciidanka meesha laga qaado, because maamul goboleed kasta isagaa maamulaya doorashada ka dhacaysa maamul goboleedka oo xildhibaanada laga soo xulayo, isagaa maaragtay dilay ku run yahay, isagaa ka odayeynaya oo la ogaa oo la yiri. Haddana Axmedoobe laba sano waa ku siiyeya, oo waxaan ku siiyey oo mandayda afartii sano ee hore doorashadii hore waa diidnay ee saddex qof ii keena hal qofaan kala baxaya waa la diiday. Soo maaha wardii laba sano maysiisa? Haa, dikrate magu soo magacowda? Haa, adan laba sanaan da eega haystaa go-aanaan ahayn aga haye eega xageed geyn. Waana macangago, waa macangagarle
adigoo macaanka gartiisii helay maanta side maamulanaa guddoomiyaha kusoo magacaabaya gedo. Gedana waxay ka mid tahay Jubbaland. Jubbaland laba maamul goboleed ma hal maamul goboleed. Madaxweynihii maamul goboleed kastana madaxweynaha ka jira ayaa maamulaya doorashada xildhibaanada kasoo xulay. Farmaajo Banooniga sida loo ciyaaro siyaasadeed iyo maaragtay ishag iyo xadowga Banooni xadista siyaasadeed wallaahi nasu bilownanayo bilaahi tala amag amag waa ku jirnaa. Waa laga yaabaa maxaa la yiraahdaa Sileeqo Cigaal gabar baa tahay, dumar baa tahay, dhaqanka hooyada iyo dumarka Soomaaliyeed meel hawa dhicin rag intaad u timaada ha ku dhex caytamin ceeb weeye xishood qaado garbasaartaada sidii dumarkana si wanaagsan u fariiso oo qaab leh akhlaaqa yeelo. Gabar ka dhex caytanta Sileeqo Cigaal miyaa lagu yiraahdaa dumarka noocaasa? Waxaan yiraahdaa anagu waxaan ka tuuraa meel la yiraahdo Qumaya Tuurka, waayo waa bilaad dhaqan. Marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hal leeyahay su-aalay midnimo waa maxay kaasi taasi ku midooba dalkiina iyo dadkiina ha kala qof qof haddaad kala raacdaan qof qof ma midoobaan. Qabyaaladuna qof bay waxtartaa taalinaa keliya. Waxaa noocaas ay dumar ku sheegayaan soo kalahaya oo aan raggana ka xishoonin. Waad u digaysaa iyo markaas weliba sii caytamaysaa. Aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Qof qofku waa idin qaybiyaan, qabyaaladuna qofun bay waxu tahay. Qof tuuga oo khaa'ina ayay wax u tahay. Waa saas waa u diray qomayad ridki aan u diray nacalaa kuyaasha naag caytamaysa intay rag dhex timaado odayaasha caayaysa. Marka wax waa la iska edbiyaa moogta waa la edbiyaa si dhaqankaa lagu celiya. Marka yaan lay qof qofyu idin qaybsamin waxaadan ku qaybsamaynina waa qarannimo iyo dowladnimo. Laakiin maanta waxaa la taagan yahay xilligii kuwii aan la dagaalamaynay waa xilligii aan la dagaalamaynay kuwii aan la dagaalamaynay baa naga garleh maanta sababtoo ah waxaasoo dhanna maxaa keenay danaysiga gaarka ah. Marka aynu nidhaaho war sidii aad keentay naftirkeeda ee aad tiri adigu iimaanka laga qaad dhexda soo dhigo maaragtay dalka qalqal ha gelin. Intaa weeye inta aan leeyahay aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Sayid Cumar aad baan kugu salaamayaa. Dumarka Soomaalida sideedoo dhanba waxaa sax ah in akhlaaqdooda la toosiyo. Anigu dhulka aan ka imid dhul baktiga iyo xalaasha isku darsan yihiin maa, dhul dhilada iyo gabadha dhoorsan isku darsan yihiin maa. Kama imanin dadka aan dhilada lahayn ee gabar kasta oo timaada iyo ayaan xirsiyo miiran iyo wixii lamid ah ay yiraahdaan wixii lamid ahan sheegaya yiraahda waa gabadhanadii Qumaya Tuur meel lahaan geena gadaalana naga ridna sidaasan ku kala baxsannahay ma guursanno hadday dhaqan xun la timaado ma ammaano hal cadho lehna kuma darno gabdhahe ee kuma dhex darro gabdhaheenne gooniyan geena birta waa dhaqaajina ninkii aan dhaqaaji karano hayso. Laakiin waxaan ku leeyahay ha ku soo dhex darin hablaheenna sharafka leh ee quruxda leh ee qiimaha leh ee wanaagsan taada xun ha kusoo dhex dal la fogow naga fogoy waxaaga xun baan leeyahay. Harada doolood inaad hadiilay ku roon yahay kuwana dhowrsana diinta lehe Soomaaliyeed dhex keentahay sax maaha waa laga nadiifiyaa. Haddaad aaminsan tahay
dumarka soomaaliyeed waa xayawaan, waa xayawaan. Xayawaankuna wax laga hadla maahan, sax maahan. Hooyaday xayawaan ma ahan, aabbahaybay la siman tahay, la dhaqan tahay. Xumaha ay samayso raggu sameeyo, dumarkuna hadday sameeyaan waa isku mid, lama quursan karo. Jawaane isdul saaranna maaha. Dumarkeenu kuway kufsanayay, ee ninka kufsada ku meherinayay, kii kufsaday ku meherinayay. Dhaqan wanaagsan maahan, wax aan ogolahay maahan. Gabdheheennu qabyaalad ma lahan, raggu nasiib darada ragga ku dhacday kuma dhicin. Wiilka iyadoo ay dhashay cadowgeeda iyo qabiil kale kama noqon kariyo, iyadoo ku qabiiliya soo maydan gal. Marka waxaan leeyahay, inta xun nin walba wixii lagu dhalay baa dhadhan u leh. Nin walba wixii lagu dhalay baa dhadhan u leh. Kii zina lagu dhalay, waxa zinada lagu dhalay iyo waxa wanaagga lagu dhalay iyo wixiba waa inuu iskugu dhex darsanaa, waa inuu iskugu dhex darsanaadaan. Waa runtaa ninka la yidhaahdo Cabdi Cusmaan Cali Jiir. Ma waxaan marka odaynimadu ma waxay ii diidaysaa in aan idhaahdo ilaahay cidka dhaqan wanaagsani ma jirto. U fiirsaada, ilaahay cidka dhaqan wanaagsani ma jirto. Dhaqanka Soomaaliyeed haddii aad ka dhigto dhaqan wanaagsan, dabeetana aad tiraahdo hablaha middooda xun iyo middooda fiicani waa sac madow iyo sac cas, caanuhiis caanahoodo kalato isku dhadhan. Hadday dhaqan xumaato iyo hadday dhaqan wanaagsanaato, waa dumar marka lagama hadlo, dembi looma raacdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu leeyahay qof waliba waxa uu la yimaado rag iyo dumar miisaankoodu midduu cafinaya waa wuxuu cafinayo, laakiin lama ilaahay ma oran dumarku waa dumar. Haddii ay dhintaanna lama cadaabayo, jannadana shuqul kuma laha, miisaan lama saarayo, lo'day lamid yihiin, raggana waa la maxkamadaynayaa, wixii khalad hoy geystaanna waa laga goynayaa. Ilaahay ma oran, ilaahay agtiisa dumarku waa ka ibni aadam, ragguna waa ka ibni aadam. Haddii adigu aad leedahay anaa dhaqan fiican oo ilaahay ka dhaqan fiican, waa ilaa cajaa'ib, waa wax cajaa'iba. Waa dhaqanka liita ee hooseeya ee bilaadiinka ah ee Soomaalidu ay leedahay. Dumarka haddii aynan runta u sheegin, maxaa imanaya? Waxaa imanaya in aan ku inayna inaan ogolaano dhaqanka. Hadda maanta waxa aan haysano ee aan ku ladanahayo weli hablaheenni baa dhaqan leh, hablaheenni baa dhaqan leh. Haddii aan dhaqankii aan ceshan weyno waar jooga, jooga haddaan oran weyno ama aan ku kala abaal marin weyno waxa ay la yimaadaan, oo midda fiicanna aan koolkooli weyno, cirkaa geey weyno, kuwa liitana aan qumayo tuurka ka ridi weyno, dabeeta maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya dhaqan ba'ay baa soo baxaya. Marka waxa weye, dadkan awal dhaqan karahayn. Anigu waxaan ka imid meel dhaqan adag, dhaqan adag, dhaqan adag. Oo wallaahi baan ku yiri, haddii tuhunka noocaasa gabar rag suuqa kula caytanta, gabar af dheer, gabar nin candhuuf ku tufta, gabar rag la caytanta, guur iska daaya, rabbi baan ku arkay inay wallaahi baysan dhulka xataa sii joogin. Iska dhaaf kuwa suuqa hilbahooda iibsanay. Qofku marka aniga dhaqankayga adag baa wax badan ii diiday. Sideedaba haddaad aragto, eg hooyo wanaagsan waxaa ka yimaada uwad wanaagsan, hooyada wanaagsan waxaa ka yimaada uwad. Haddaad aragto ninka muxuu yiri guda baas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgela duqaytida midkii aw kasoo go-ay, waa weel saxa, waa tijaabo qofka iska qaadi karo. Haddii aad aragto qof qofka weyn caaye, haddaad aragto gabar af horta gabadhu marka horta fiiri gabar, muxuu yiri ninkii inantii hooyadeed haruur ka tuntaa
iyana haadintay baran gabadhii akhlaaq xun ee guri aan akhlaaq lahayn kasoo baxday da waxii bay la hor imanaysa samaydan garan qof markuu firi qofa wuxuu ku waayey cayn ku waay mabta qamriyada cabtaa coca cola ma ii kaadi waxaa cabtaa maana xashiishaa cabtaa waxaa la yidhahdaa mabta qarna doqonnimada derbi qofaan kuu iman karin oo derbi kaasoo garaacaya hooyada iyo hooyadeedba war waxaas firi mida hadda soo qorayana weliga wallaahi billaahi tallaahi kitaab jaamaca idin maray weligay qamri ma cabin weligay xashiish ma cabin astagfirullah xashiish habeenan cabay ilahay horta uu jecel hal habeenan xashiish cabay anoo wiil yar ah wallaahi billaahi tallaahi weligay qamri ma cabin xashiishna habeen baan cabay anoo wiil yara mayla socotaan qofku wuxuusan samaynin oo aada ku tiraahda iyo bilowada leedahay adigoo sakhrada kaba samaysanba adigoo firi anoo hadaan hadda qamri caboon dhala inta qaata qalalab isku sii dhalada waa iska tuuraya qamriguna saacaduu kaaga baxaya armiyaanay ahayn adigoo gebiga goba sakradaba ka samaysan oo adigay hooyada ay aabahabaad ka samaysnaydeen oo sinji xun oo waxa aan sheegaya dhibsanaya iyo midnimada ummadda soomaaliyeed iyo wanaagga maxaad ii sheegaysaayo aada baan kuu salaamaya afhayeenka beeraha daarood saaxiibkii qaaliye aada baan walaal kuu salaamaya waxaan rabaa inaad ii sheego qamrigu dadku wuu cabaa ilaahay laakiin ima siinno wallaahi weligay ma cabin laakiin adiga oo ku xanuujinayo oo cuncun qaba muxuu ahaa qabyaaladeed oo qof ku taageeraya qabyaalad oo qarannimada ummadda soomaaliyeed u jeedi la oo inkaartaas qaba sakhrada waaya sakhrada sakhrada waaba adige oo ay ku dhibayso waxaad ii leedahay daar socdo qamri baad cabtay iyo sakhraan baata iyo waxaa ku dhibaya war qofa taageerina qaranka taageer dadnimo taageer ciddii khaladkaa gashana iska qabo kii wanaagka ula timaada farmaajiya kayre shalawaad ugeydeeno wixii ay qabteen daacidana ma inkiri karto yaa inkiraya maanta hadday iyagu isku qabsadeen kursiga uun hadday isku qabsadeen kursigan hadday isku qabsadeen rag waa isqabsan jiray laakiin annagu ma ahan inaan kala raacna firi inaan kala raacna ma ahee waa in aan wixii dalka u dan ah ka egnaa taasaa mudnaanta koowaada mudnaanta koowaad waa taas hal mid lama yaabaya marka haddana war hadalkaygu kusoo xiray horta waxaan cafi iyo masaabax siinayaa leeyahayna oo aan iska cafiyey oo aan caqligeedii helay dadka iska dadka hooseeya ah mana wallahi xataa dadka hooseeya lama dhihi karo dadka soomaaliyeed waxay u samaysan yihiin dhaqan xunay haystaan oo dhaqan qabyaaladeeda qofku waxa isaga uu ka samaysan yahay uu ka samaysan yahay saxardeed walaal waa maasanta adeer waa maasanta adeer macan kheyr alah ku siiyey maasha allah maxaan kalon irahdaa ma wax kale irahdaa jira aniga qofka qofka yiraahda daar socdaal markii farmaajo iyo kayrka wada socdeen wuu taageerayey markii uu kayre meesha ka baxayna farmaajo ka hor yimid waxaan leeyahay kula yaab maayo kulama yaabani sababtoo ah dhaqankeenna foosha xunbaa sidaa ku dhisan kayrra wa aniga ina adeerkay oo waa isku qabiilaanahay adiguna kale ma taqaanid qabiilka iyo titalka abtirsinyada iyo titalka iskaga kaa darsan oo ma gaarsiisnid oo soomaali dhaladaha tahay dhaqankiibaad haysataa foosha xumaa oo ah madaxweynuhu waa inuu inaadee waa ina adeerka inuu noqdaha adiga kugu tallaalan daahir socdaalna khayrray isku qolan yihiin taasi marka waxay keenaysaa daahir socdaal kayruu kaa raacay oo maxaa cabdullaahi farmaajo wax isuma aha taasaa kuu ogolaanaysa oo weli kamaad ilbixin waxa adiga kugu abuuran ee dhaqankeenii uu yahay soomaaliyeed inaad anigii ugu tuuntahayna dembi kuguma aha oo aqoontiibaa intaas ah aqoontaadii ayaa intaas ah
marka cafiya masaax ayaan leeyahay waa iska kiin cafiyey waan la yaabanaan jiray war dadku may waalan yihiin is dhihi jiray siday kugu maleeyaan waayo waxay igu jireen ogahay khayre mid waa ku taageersana waxqabadkii uu ahaa isaga iyo maxamed cabdullahi farmaajo waxay qabteen boqolkaadeerkii muxuu ku yahay mataqaanaa xaguu khayr in adeerkii ku yahay khayre wuxuu in adeerkii ku yahay maxabiistii uu soo xoray khayre wuxuu in adeerkii ku yahay hawadii uu soo xoray khayre wuxuu in adeerkii ku yahay iskuullada uu dhisay khayre wuxuu in adeerkii ku yahay waa mashiinkii aana wada ogeyn ee dhaqaaqay ee aynan koos in adeerkii ku yahay marka adigu xaggaa u dhigto laakiin waxani waa taytal in adeernimada iyo taytalka askari maabtirsiyu noqon karaa bilot maabtirsiyu noqon karaa ra-iisul wasaare maabtirsiyu noqon karaa madaxweyne adigu waad u haysataa inay abtirsiyo tahay laakiin sax maaha sax ma aha marka cabirkaaga inaad ugu cabirto waad ku saxan tahayo waa waxa adiga kugu jiro oo dhaqanka umadaana ah waana meesha aan la dhahay marka idinma haysto cafi iyo masaabax qof kastoo sidaa yiraahda waxaan se idiin sheegayaa wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi waa idiin dhaartay dhaartu sax iyo qaladba ma haboona laakiin anigu in aanan iska daqayre eh kun murusada ah ama toban kun oo murusada ah diinu wa rabbulciza inaanan dalka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed iyo diinta islaamka saddex idin aanan siisanayn waaba kayre u qofe laakiin ma inkirayo wax allaala wuxuu qabta waan qirayaa waa sheegayaa haddii ilaahay ku run yahay waxba yaanu xoolana isiin xeerna ii gelina xaashahayo nin labinkaa xisdiyey xumihii waa yaab ninka noocaasa ma noqon karo xasan xasan sheekh maxamuud aniga hooyadayna adeerkeedii tolol markay noqotana waa isku qabiil isku qabiil aan nahayo isku hawiyaanna boqolkiiba boqol farmaaja ka wanaagsanaa hadda wuxuu la soo baxay boqol iyo kowgaa dilaye kun jeer uu ka fiicnaa waxaan anigu ma farmaajo raac ma khayre raac ma raac ninka laa dilay guru yahay xasan sheekh dalkaygaa i horsan dalkaygaan jeclahay adiguna haddaad xaggaa igu malayso waa qaacidada soomaaliyeed ee meesha taalla oo waan halkan ku jabnay marka inaad maaragtay inaad ka ilbaxdaahina aniguna kuguma qasbi karo adiguna iskuma qasbi kartid ilaahay iyo kusoo hanuuniya iyo aqoonteedood yeelata mooyaane waa waxaan waxba laga qaban karo haddaad aniga runta igu nacdaa kuusoo hartay adeer ana isku nacay runta aniga naftirkeyga baa isku nacay marka waxba lagama qaban karo inaan run sheego oo aan ka warwareego meelaha aan odayaasha iyo kama hadlaan aad leedihiin adeer aniga isku nacay aabahay baa run sheegaa aw wallahi nana beedii sheegay markii hadda gobollada dhexe loo noqdo ee hadallada laga hadlo iyo wixii laga yiri qofkii yaqaanaa yaqaana eh anigu saldanadan kasoo jeedaa aabahay socdaal baa lagu xaban jiray hadalka cadcad awowgay abtidoon baa sidoo kale ahaa awowgay geedi baa sidaa ahaa saas dhaqankeenna wuxuu yahay runta beerka ku dhufo wixii kasoo baxayaaba kasoo baxeen marka ana isku nacaye adigu haygu nicin run sheegista aad baan idiin salaamaya umada soma dhibantiina waxaan idin leeyahay nabad waarta inoo la qiimalo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.